wararka laga helay gobolka Shabeelada Hoose ayaa sheegaya in xalay ciidamo ka tirsan kuwa Amison ay madaafic ku garaaceen deegaanka Shalambood ee gobolkaasi gaar ahaan xaafada ay degan yihiin dad rayida gudoomiyaha degmadaasi Nuur Ismaan Raage wareysi siiyay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada Amison ay duqeyeen gudaha deegaanka kadib markay qarax miina halkaasi lagu la beegsaday kolonya ay wateen Raage ayaa tilmaamay inuu jiro khasaare kala duwan balse haatan ay wadaan baaritaan ku aadan dhacdadaasi dibna ay faahfaahin ka soo bixin doonaan Shalambood oo ka mid ah deegaanada muhiimka ah ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxa gacanta ku haya ciidamada militariga Soomaaliya iyadoo aan la ogeyn sababta ay Amison hubiyaasha ugu garacday deegaankaasi oo shacab badan ay ku nool yihiin inta badan ciidamada Amison ayaa waxa dhibaato xoogan ay u geystaan dadka rayidka markasta oo qarax yar la eegto iyagoo aan loo meel dayin gobolka Shabeelada Hoose uu ka socdo hawlgalka ugu ballaaran ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu weerarayaa ciidamada huwanta xilliyada ay isaga kala gooshayaan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi oo ay wali ku xoogan yihiin xagjirka Al-Shabaab Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud wararka telefishinka Carabiga Star TV